dawadayaal saacadan aan la hadlayo iyo jigjigeed roob ayaa bilaabmay in roobkaas oo runtii la ii sheegay inuu ka doocaadiyanba xilliyadan oo kale marka aanu eego arrimaha dhinaca amniga in jigjiga amnigeygu waa taam waxaan hambalyeynayaa madaxweyne mustafa cumar sidoo kale dhowaan waxay ahayd inay soo galeen xadkii deegaanka soomaalida etoobiya kooxda shabaab laakiin shabaab cashar ayay u dhigtay dowladda deegaanka soomaalida ee waddanka etoobiya ciidamo ayaa lagu arkaa meelo ka mid a waddooyinka jigjiga laakiin haba yaratee ciidankaasi waa kuu xoojinaya midnimada iyo ammaanka ee magaalada jigjiga runtii jigjiga markaan soo maray caawa oo dhan waxaan ku arkayaa dareen nabadeed deganaasho runtii iyo si buuxda uga muuqda guud ahaan magaalada jigjiga haddaan la hadlay dawadayaal roob ayaa bilaabay waxaan ka baryana ilaahay nagu dhigo roob khayr qaba assalaamu calaykum magacay waa maxamed axmed oo kaala soo hadlaya jigjiga warsan t v waa isha keliya ee wararka ka daawano insha allah wakaadee waani salaamayaa kor u soco dadaalka halkana waxaa kaasoo salaamayaa jigjiga waa nin qaranimadiisa jecel madaxweynihiisa madaxweynaha ismaaciil cumar geele jamhuuriyaddana aan ka daalin iyo qarankiisa mar kaste tan iyo waagii intii aan yaraa insha allah wararkiisa aad ayaan u jeclaa warar hufan warar aad ka hesho warar aad ku dhiirato ninka soo tabiya insha allah guul baan kusoo rajeynaya wakaa xuseen cumar warsan t v jigjiga